Soomaaliland waxa bariga ka dhacaya ee gobolka ka dhacaya inaan ahayn waa waa yihiin aynaan ahayn laba reer oo istiliya aan ahayn waa wax dabada la naga soo turay waa wax la doonayay lagu banjariyo maxaa ku dhahay goorisuuta geeni markaas yaa laga dhigin laba reer oo maxaa ku dhahay hadii libid kaliye ishaysta ama laba reer oo istiliya yaa laga dhigin waa arrin maxaa ku dhahay dubudaabiyo la doonayo in la inagaga leexiyo dariiqii aynu haynay ee goonisku taagaha yaan loo qaadan arrinkaasi inuu yahay laba reer oo istiliya waxaan doonayaa inaan u sheego yaan laynagu kala qaybin arrinka yaan laynagu kala markaas waxa aad iyo aad baan runtii uga naxay ninka dee cadowga inoo soo raacay ee halkaa igaga soo duulay in maanta looga mudaharaado maxaan ku dhahay bucayo iyo cerigaabo aad iyo aad baan uga naxay waxay ii sheegaysaa dadkeenu dad badan inay yihiin warmoog ay yihiin arrinkaasi wuxuu naga imanayaa soomaaliya ayuu naga imanaya dowlado waaweyn baa ku jira walaalayaal haw qaadanina inay tahay reere innaga oo istilaya walaalyo waa laynagu kala qaybinayaa waxa la doonaya waxbaa soo bidhaamay wixii soo dhibaabay biyo lagu shubaa la doonaya markaas arrinkaasi maaha arrin gudaheenna gudaheenna yaan lagu soo celin hebel kaahin iyo maxamuud iyo yaasiin iyo muse yaan loo aanayn arrinkaasi waa arrin dabadda ka socda innagoo gacmaha ishaysanna wixii laga yeelayo ha laga arrinsado waxaan mar labaad ku celinayaa oon mar saddexaad ku celinayaa dariiqii aynu haynay yaa laynaga leexin reer soomaaliland maxaynu soo dhimanayna waxaanu soo dhimi usoo dhimanayna inay noqonno dowlad inay noqonno oo gooni isku taagno ayaynu soo dhimanayna waxa weeye marka waxaa leeyahay arrinkaasi waa arrin dubudaabiyaa laynaga banjarinayo laynagu maxaa ku dhaha dilbada ka leeyahay dariiqii laynaga leexinaya yaynaan dheg u dhigin puntland iyo soomaaliya ayay naga imanaysaa war maanta waxaan ku dib ugu noqonaa ninka maxaa ku dhahay ninkii wuxuu sameeyey aynu ogeyne ka xun inaynu noolaanay meel inaga daba qaylinaya doonaya inaynaan noolaan mwuxuu doonaya inuu gumaysto mataasaynu yaalla ee maanta inoo ogola inaynu arrinsano inu soo hor fadhiisto ayaynu maanta dib ugu noqonaa war arrinka waa ka dagaalamayna waxaana leeyahay arrinka xukuumadda waxaan leeyahay arrinku maaha arrin gudaheenna waa arrin dabadda puntland waa in loo sheegaa haddii laynagaga soo duulo ama cara ahaada ama nin kale ahaadee inuu asaga u dhimanayo deri inuu dhimanayo puntland u burburayso ha ayaa loo sheegay mar dambe haddii uu nagaga soo duulo xukuumadda waa inuu sheegtaa ama madaxweyne u sheegaa ninka la leeyahay dan iyo meesha loo doortay inuu asaga u dhimanayo garowa ka qaxay waxa weeye arrinkaas waa arrin waxaan u haysanaa arrin nagaga imanaya puntland naga imanaya oo puntland lanoo soo maray lanoo soo dhex marayo oo dowlado waaweyn ku jiraan ayaan u haysanaa oo kharash ku bixiyaan oo lacag ku bixiyaan warar badan baanu haynaay xoogaala waxaan leenahay waxaan mar labaad mar saddexaad aan ku celinayaa arrinkani maaha arrin gudaheenna maxamed kaahinna mas-uul ka maaha hebelna mas-uul ka maaha yaan arrinka gudaheenna ku soo celinna waxa la doonayaa in laynagu kala qaybiyaa la doonayay innagoo midaysan maxaa ku dhahay maatideennana aynu kala ceshanno oo maatidana aynu gacanta arrinkana ku qabanno haddii labadeedka arrinkuna inta uu ka qoto dheer yahay aynu maxaa ku dhahay aynu dee maxaa ku dhahay waajaano halka arrinku ka imanayo qorda waa lasoo dhex maray ninka waa lasoo dhex marayaa lakiin arrinku ka sheeya waxaa su-aasha aan aad iyo aad isu weydiina waxaa ka mid a ninka cergaabo ka mudaharaadaya ninka inagu soo duulaya innaga ah ee la adeegsanayo ninka u mudaharaadaya muxuu doonaya ma wuxuu doonaya in laynoo gumaysto aynu xamar ku noqonmu doonaya oo aynu maxaa ku dhahay haddii hableena la guursan waayo ka ceerigaabo haddii libadka leeyahay in burco ka mudaharaadaya ee ninka carre u mudaharaadaya maxaa ku dhahay ninka u mudaharaada burco jooga ma wuxuu doonaya hableena la guursan waayo aynu laynoo gumaysto war arrinka oo ka dagaalamayna yeelmayna carna waa la soo qabanaya ninkii madaxa dhulka ku dhufanaya ku dhufo ninkaasi waa nin la adeegsanayo dowlado kale ayaa wato oo doonaya inayna baabiyaan oo ina markaa runtii hadalka waa badiyey inta aanu socdo waa intaa weeye benningham oo maxaa ku dhahay laynaga ictiraafay iyo kiilka sharaadba aad iyo aad baan ugu mahad celinaya aniga waxaa dhacaya waxay sheegayaan wax wanaagsan waxay sheegayaan soomaaliland inay soo muuqatay waxu soo socdaan dabeedna waxaa lagu shubaya biyaa lagu shubaya waa laynaga banjarinaya waa indications waa dabaylihii waxaa dhacaya dabaylihii ictiraafka dhacaya waryaneen waxaa taariikh baa ka dambeyn doonta waa laysbrito marka lays ictiraafo waxaa la odhanaya yaa banjarinayay nin walba muxuu ku lahaa keebaa maxaa ku dhahay wax taray keebaa u dhibtay
وانا الاعتراف يا تن لو جرى صور نقاق ما يو سلاسة هانس دبلو نخون ما يو حجر قمنا حجر قمنا نهضة حجر خون خونا وحلو رأي أول ما كي ميل يتكلم جرى وهاي بالي نور أول ناتو سر يا مركز وقص صور نقاق ما إنه أربع ساسو هانا يا سومالي لأنه حلها اعتراف لو مو وين إنا جاس برينا إنا جاس برينا إنا جاس كل حمقان اعتراف وحب ما تشرو هدي اللي بدك لا إنا يوم يدورا يبو بحتها.